أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السند طبلا عبركات ولالي وإن سلامي على سيدة ميديا وإن سلامي ولالي ميلو بأتشوكتان إلهي أشري حسنا بانكسي ومضى صومالي بحوا هيسان ولالي مقعي وحليلا مريان وحنشوغا ودنك اليوكي ولالي يالو أنو حنكار ليا ضد كان بباب إناي مالو بلقر حناي ولوشي يا شباب أفر ويلو بين في مدرسوف اللي يصير لي يا شباب أنا هاي وطبعا قرحنا وحش باب لي لما جبت روحا واقبين قبيل كان هو يلي لنا لحسوق يا لكن دت كان مثلا هالسنة وروحا إن باب إنا يا واقبين إن كار سنة يا ماشا فرماتشا قدم بيا ووح فرماتشا وحش باب لي لما جبت ليش أنا هوية ماشي كتيرنا وعيا للدرجة ومجا عوية بين الشباب اللي بقرا بنا لكن أنت وأفن قبيلة السن والربطة كان كسر كده كوفرت الصومالي اللي قبابي مركز داد وغبي حكرتان واحد وغبي حكرتان طلع واحد وغبي حكرتان وضياشان مكارتو كل عضو العقد قاضناية وحي وغبي حكران وإلهي سبحانه وتعالى إن أقول نقضان قرآن يا أخرستان وقادان وحالة ضمينة يددكو دينا تهان واحد دولة اللي إلا دا إنا سماشين كتري واحد كلا أشياء نكا رسو سارها وإلهي مقعيسة كل دارتي واحد أشياء شرق مدى الصومالي أضاء دارتي يغور ولب كانين إسكاقاضان وليس كان ماشا سارن إسكاقاضان adiga yiri shaf oo tunt oo yiri ala doorasho xalaal dhigaaya doorashadina waa laga noqday farmaajo meesha xukumaa haddana waxa muuqata farmaajo in meesha wax ka yahay adu aadalkuna ka ahay anigu waxaan dhigaa walaalo ilaahay magaciisa ku dhaara maxamed roobulo ilaahay magaciisa ku dhaara gabadha kula hadlaysa waa gabadha naadeerta oo hawiya oo hiraab oo hadal gidir oo saacada oo reeyowda walaalo ilaahay inta ka boqdi magaceena iyo sharafteena ku cayaari reeyo nasaana wali la ma arag reeyo nasaana ka soo baxana la ma arag waa magac xumo iyo fool xumo aan noo reeyo waxaan ku dhilaa walaalo arintan kan jiro doorashadan doorasho xalaal ma aha doorasho lagu shubanayo weey doorasho adiga lagu dhigdilay waa sharaftaada lagaaga ciyaaray waa magacaaga lagaaga ciyaaray waa anigu waxaan ku dhilaa ka gudbulo hadaada ka gudbulan gabadhaadu guur male reeyo magac xumo soo jeedo assalaamu alaykum raxmatullaahi wabarakaatu assalaamu alaykum raxmatullaahi wabarakaatu على السيدة ميديا وايد السلام الشغالة على السيدة ميديا لمانتود لأن يرادة آذية أدوان السلامة فكرة دوان أكسن باي كانين وحان ساكن اللي هاي ضد بدن إما قدد كو حوب بدن يهي دوود اللي أقدر إلي بابين يسا الصوماليا ميك استا الصوماليا هاتشوكتي ضد خاصة إلا عكو بحين يسو دنهي إذا كفشان يسو مركا وحان لولها دولت ده هرتها لغا هرتغو عالم كهلوشيغو كي دقلغا غيانا العقب يصوصينا يسا ويدمير يسا سوماليا يدا دمرتي بركاوحان ليه هاي دولت ده قدر اللي يلاهو سوماليا هلغا قفتو تاسو وامد تاكران شيغ يوحوي وانما كان مشارحين تا ووحان الله عيد السقوط قيس السقوط بايرو ninkeli oo maanta dalka sawato saare kale iska soo saara oo ninkan shaaroba dhulka ugu xira nimankan kooxdan meesha isbahaysatay shabaabka iyo madaxweynaha sheegay waa shabaab iyo dawladda isku biiray ayaa meesha jooga cidii isdhaqaajisay iyaga qara xudiray lacag baa lagu bixiyaa war sidee loo fikiraya war xoogaa loo fikiro assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum على سيدة ميدي وان إدم سلامي وحانا هاي قبر الصوماليات حدان كهلا سياسة دا الصومالية كتاغن وحان إدم شيغيا دباتادو روبلا ما روبلا كودة قرانينا داد بدانا روبلا كودة كامبان أركا روبلا داد بولي داد عشتولي هاي هابر قدر انتاي لفاريسة تاعة روبلا إقا عندك قبسطو ayay dhigi kartaa meeshaan maxaad ka qaban kartaa haddii uusan wax ka qaban karin gadaashayna gal hayraan hawiyo dhan hal fadhiisto hal tashto maxaad dadku waa dhamaade maana walba la idin qarxina maana walba la idin dila tahsin le karoona weysin war hawiyo roobla soo qabta oo ninkaan la leeyahay Fahad Yasin dad bowley soo qab dadkiisa ha qabsadaan ha soo fadhiisto farmaajo ina adeerkiis ku dhimo ma ilmo mariixan ku dhimo ma iskuulaadka iskuulka dadka dhigaya mariixan ma
daaradu ninka naga qabsado hadii kale xoogan isaga saarayna haliira ha laga saaro wadanka ha baxiyo kadib bal doorasho halo alles wiimaaday sharxay heshiis qof walba qof bay leedahay roob la waa nin maskiina waa nin diinkan muuqato waa nin mataqaana islaam nin lala macaamili kara laakiin dadkan nin ilmiisa ameerika ku raaxaysan oo iskuul aaday oo nabad joogo assalaamu calaykum halan sida media waa idin salaamay salaam 114 oo kashka iyo laabta kasoo go'day idinku salaamay waxaan idin salaamayaa si ilaahay dartiisa waxaan rabaa inaan ka hadlo hawiye waa dhamaaday waa go'ay haliyeygiisii waa la dilay nabadoonkiisii waa la dilay aqoonyahankiisii waa la dilay hawiye inuu dhuroobo usoo dhasho maahane saantala maahan hadda waxaan maqlayaa xaad xaad oo Zainab loo diray ee Zainab laaluushtay oo aan idaacadda ka dhageystay Zainab laaluushtay oo isku samaysay ay tiri kasoo har xaadow waxaa ku yaala ceeb iyo cimri go xaadow cid dambo oday ka dhigan me xaadow laalis qaataha iyo hunguriga iska dhaaf xaadow laasin waa lagu dilayaa xaadow ilaahay ka cabso khayrana waxaan kuu sheegayaa ewelaadan khayr lahayn hawiyaada inta dhiga khayrku ha ku dhaafee ilaahay idinkii adaa inta dhigay adaa dhibaatadan horseeday haddana laba xabo lagu soo saaray maad u moodo in lagu dooranay war hey haatay kaata hey haata inaan labadaasna lagu dooranay labadaasna caada qaatay noqonay inta lacag loo sheego ay qof kale uga shubaayaan hey haata ay kaata qayro in lagu doorto hey haatay kaata haba ku jiifanana ku soo toosin waxaan idin sheegaa inta dhiig leh oo dhiiggeedu kaco dhacaan leh oo aqli leh oo aqliga u saaxiibka waxaan u sheegaa doobkan iyo halaagaan iyo dadka la dhameeyey wadaan maxaad u fiirsanaysiin war ilaahay ka cabsada war aqligu ha shaqeeyo war saan tala maahan war ninku ninka aqoonyahana diliyey war ninka aqliga la diliyey war inta shiiq lahoo magac la diliyey war meeqaa odayaho oo dhiiggooda kaco dilay yaa caada qaatoo soo reeba daba dhilifoo soo reeba war waal maal adduunya waa dhammaadaa laakiin waxaa soo helaya nasabnimada aqligiinu ha shaqeeyo war lacag waa qaadashee lacagta ninkii lacag loo sheego lacagta ha qaato aqligiisana ha qada qiyaastiisana ha ula jirto aqligiina qaba lacag waa qaadashee lacagta qaata wax dhibahay leedaha male lacagta qaata kuna booda habarta eyd ahoo warwareegaysa maaragtay oo caloosha weynha oon dadkeeday dalkeeda u diirnaxeyn hawiyana maahane waa daba dhilif ma riixaan habartu hadday idin soo gasho ka qaata lacagta kuna booda baliis oo baliis an baliis waad dhammaateena isdaba qabta murashiciinta waxaan u sheegayaa mar dambe warbixin dambe yayna soo saaran ayagoon go-aama cadcad heeriyada ayna iska qaada iska qaada heeriyada haddii kale ka huleela meesha assalaamu calaykum cala sida meeliye waa idin salaamay magacaygu waa aamno cariif waxaan ku noolaa dalka Sweden waxaan maqlaa mar walbo waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan maqlaa mar walbo kursiya haya hebel loo xiray kursiya farmaajo geystay qof waxaa geystay qof magaxeeday faadiyaasina qof geystay waxaasan maqlaahe anu horta waabataan yaabanahay miyayna ahaynin odayaalihii mayn ahaynin tay kursiga oo qabiil qabiil lagu soo qorshey jiray oo qabiil waliba qof uu soo yacni soo keensan jiray oo qeyb wadaag loo kala dooran jiray xildhibaanada gobolba qabiilkeedu soo dooran jiray oo keensan jiray miyaysan ahaynin maxaa dhacayse wax u jiraan waa yaabsana aniga haddiise hadda sida la sheegayay wax ku socdaano hebelaa geystay niman taageersanayn maana nin kaleento xildhibaan qaada maayo niman farmaajo fahad saa ka taageersanay xildhibaannimo qaada maayo haddii ay sidaas ku socoto ooba ay waxaway xildhibaan walbo asiga taa nin walbo asiga taageersano wuxuusha haddau xildhibaan kasoo dhigto usoo xusho birina oo cilo tartanta waa isagana sidoo kale kursigiisu waa u xiran yahay farmaaje maxay ku tashan yihiin musharaxiinta maxay ku tashan yihiin isbahaysiga la yiraaho waxaa xisbiga yacni xisbi maahane wadaxyaawlalahaa iga maqantaabe aada adi musharaxiinta badbaado qaran lalahaa
محي كوتشيهين محي ماقيهين حدنا حنو مقليا عبد الرحمن عبد شكور ودي دي هاي كي يشير فهد ياسين هذا الصومالي مقدشة هوية وحا اسكالة هاي هوية عنده هوية وحا اسكالة هذا لابنن iyo waxay wataan oo dhuni qaata nafta oo guri ah war anaga dhuni qaato dhan hadaan ba iska goorucin ya wallahi inaan horo la soo mareynin war sidaan hal isku dhaamaha wiye hadii aan nahay hawiye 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 sidaan ha isku dhaamo wallahi sumcad xuma soo socato waana u sumcad xuma sidaan ay ku wax ku fiirsahayaan ya ay badbaado qaran ha isku noqoto badbaado qaran waa hadda shirar iyo waxbay sameeyaan lahaay xal ha keenaan haddaysa xal keenina wallahi bari inay amal dilayo ama wadanka ay ka baxayaan oo inay joogi karin aniga taas waa warkaygu waana iga xawahay in intaan aniga maskaxdayda ay sida ila tahan ka hadlay waan jecelahay inaan soo deeyso assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh بسم الله الرحمن الرحيم dalkan waa loo baahanyahay in dadka laga qabto wixii dulmi wado Soomaali hore ay war u lumaysay doorashada hadda socota oo mid lagu qanacsan yahay maya annagana qurbo jooginaan ahaano dalkina saas dad ugu ciyaaray laga qaban waa dhibaato marka anuu tixiro maansa aan ku soo darsaday dulmi ninkii qaba afkiisuna dacarna tahay danta doonaysa asagoon dariiq u marin digdigta beesa asoo darbiyo ku dhicin inay dacar daadiyaan dulmiley yihiin dadweyne Soomaali way badaawadaan dalkan inaan la duminin baa la doonayaa danyarta la dhaqaaleeyaa la doonayaa dagaalka la iska joojiyaa la doonayaa wixii danteena wada iyo dalka horumarkiisa lagu dadaalaa la doonayaa ee dad lacaga soo doontay dalkan inay burburiyaan najecel dadweynuhu dadku inay iska qabtaan aqoonyahankii waddanka lahaay oo aabi aan u dhalan iyo inay wada ogaadaan arliga waxa ka socda aabihii xasan sheekii odayaasha qaaliga arliga inay noo xukumaan baa abaalkaygu yahay ammaan iyo duco ayaan u soo dirahayaa ilaahow dalkeena noo dejidaa in adaa ahay nabadda oo ku dakeyna daa inuu aqbal dulmi wixii qabanaan daa inuu naga qabo nabadda waa lagu dagaahay dadku waa wada og yahay dalka inuu noo dagan daa in kaba baryaa dalku inuu noo dago ayaan daa in kaba baryaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على سيدة ميدي وإذن سلامة دمان بدل يرادة على سيدة وإذن سلامة سلام شرفت وإذن سلامة يا وحان أنا غنا مانتا أن إذن كبيرين لها حتى يصور تكشو ورنك دات كان وردات كان صوماليات ورميينان إيه وأود وقار لهاين dadkani awood u gaara miyayna lahayn ma qofka meeshaa jooga kaliya hataa awood u yeelanaya war waxmaynay sheegaa cid kastoo idin timaada ha aaminiina cid kastoo idin timaado albaabka idinku soo garaacda ha aaminiina ilaahay ka yaabo oo waa nimankan musharaxiinta waxaan la hadlay war ha aaminiina war aamin ma lahee aaminiina waxaad aaminaysid cisho walbaad halkan uu ka fiican yahay malan ka fiican yahay male ninka maxay heedanay in raisul wasaaru halku ka fiican yahay markii horena uu idin khiyaamay haddana khiyaanaday buu idin ku wadaa kolka horeba khiyaano uu meesha maxay heedan qof tala ka go'an tahay oo tala kay ka go'an tahay sidan oo dambe uma dhaqmo war haddii adduunyadu wax la tahay oo waxa la sheegayaa ay run tahay oo lacag loo ballan qaaday lacagta halkuu ku cunayaa meeshuu la tegayaa lacagta meeshuu ku cunayaa siday masharaf bay u tahay inuu lacagtii uu qaatay uu cuno oo guri ka dhisto oo meel ku dego oo weliba ha u qaslo uu sheekeeyo maya masharaf bay u tahay isaga oo dadkiisii sidan u laqdabaynaya oo ballantii uu qaaday ballanna ma wale acuudu billaah war waxa la moodaa ma taqaanaa qofka waxa ugu daran qofka ballanqaadka ballantu qaaday ka soo bixi waaya khalaas waxa weeyaan meelbaba ku qoran yahayba ilaahay agtiisana kaga qoran yahay laakiin ninkan raisul wasaaraha ah ma waxa la mooday mise wuxuu noqday waxaa la moodayaa nin maaragtay uun maxay heedaanay in dadka iyo dalka u arxamayaa la mooday laakiin maaha kaas ayaana yaha ku hongoobina war ha ku hoongoobina oo ilaahay ka yaaba war ninka hadal laga rumaystaa ma yaallo
هذا اللي قرروا ما يستقونك على قرعه لما هيو صومالي محمدين وحي كانت رميسان يسين بالرميسان لكن منك معي هذان الرابل اللي هذا لما رميسان كرو بلنقات كيسونا بلنقات ماه بلنتسونا بلن ماه محيد وحقبت كيسونا وحقبت ماه كلنا واكو عامسيا كلنا وكو صوحد ليا كلنا وكو ساحينا ما يدكا عقل بدني هاي ورنكا وحيني داها يا هداد وحسكو فلسين نكا ها آمنين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله على سميديا سومالي ميل وابو أجوكان انت بحضا او كحيرنتا انت كارت امانتين وسلامنتين سلام الله عليك ايا اذن لي هاي ما شاء الله مركا انيغو اه علي هاجي اوجو هريها قافوتي نذاب ما شاء الله مركا فكرت ديد عنكو هالله وها آلسكو جيجيدا يا عملسكو هستا دورشادا مركا كبلاو رنكا حتى قبيلك يوزي الوزاره وهو يسدي سب وقبيل بوكسو جيدا اما مامولك نفترك يسدبو كمتلا فالهوينا العسين وقبيل وكلاشي دبو كسو جيدا لكن هذا مركا عن سومالي حدا يرون تسكشي يجيس وحا حدا وح اسكو دراي وحاوا يوزي الوزاره وقلوات كذا دب انو اسبينو اورو ويوزي الوزاره سببتا وحا بضن بو بلان قادي بلانتين او كفشل من بلان بين بوقا مركا دات اسلام كان كما في عانو بلانتا او اه بنت وحاكم دا قوفك هدو بلانت او قادو و بلانت انو كردبيو مركان كسو بلاو قوادي اي جيريوتي او لو حاستي دولدا ركام دا ايضو قضب كاست اسكاست ايو ميلبو ادي قضب كي وكبهي بلانتي بين بايكو نغطي بلانتي اسيقا تاكا اتاسنا يساب تيدو حالسكو هاست ايو مال آخرو غابر دادبو دالي ايد بايكسو جيدي وخو داهاي سوماري هورتيد هو كبالان غادا انو اسي حلكي سي الهي وقري وكا واجب كيس وكو قدين دون لكن بلانتاس بين بوكو نغطي مالان مالان تان اهيم بولالي حساب تيمو دون الهي بولو حساب تيمايا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدحوينه دولة جنكا ينسيقا وحان إذن سلام يا على سيد ميريا وحان هلكان إذن كسو تشيدين يا فكريا وآه ومنك يا محمد حسين ربلي إنان أي هوية آمنين هوية وها آمنين محمد حسين ربلي لهلو لهلو وحو قطي كيس كي إكران وحو قطي ننكي أقاسميه إذا عدا وحو قطي رق فربضان وعاد قرن أيسان ها آمنين والاليال هوينا يانو كالقايبينين إن أنا قنا إن شاء الله تعالى ديدال كيغا وحان سمينا يا أو وحان كسار يا مدحتو يدا بكيلياشي ديقاكي وعياله او آسي او هويكو هايسي السحر كاها أو وان كسار يا إذا ما دي بربادة قررنا وإن أي سوغران عاو سوغران وأي إرباحة حوق لكل فتان إيا هل كي سنة أي كتو فتان روبلنا وركيسا لك شلق أو سينينا وحان لدي الله هاي إسكتورة قنمتا إيا هيريا دا أولا إذا ساري تظن حمرو دوان بايدو فما مولايا دي جينية دي عان كيني بوا عبين هل دور كيني نوالايين وحين كويشيين فرما شئي فهد إيا روبلي والله بالله تالله إنن وحقر هذا أو مانتا قبيل كهوية نوع دون حكا نغذي وحدوني كرا إنان ونوران أو لقرحيو دارون بالي ديسو إبسدي دارون تاو حلو قلت لك لما عيسك إن لقو قارشيو وحبس مؤغا وحان إذن الله يحي والا الله يحال هوية ودك جلق هو سيرنين الرابلة دور شادا إن لبوب يونا شكي كمتشلو وهذوك تيم كوفور قلبات يروس مرابو حكا دعاي kursigi uu caysile in faray la saaray kii jawaari mid kale la saaray waxa soo dhawn waan la soconaa guudkan uu idin ka daawanayna intaan weydin guwaabinayna war waxaan leeyahay ciidamada badbaado qaran ha soo galaan dirbaxana gurfta aniguna insha Allahu ta'ala caawo ayaan ka saaraya bakaylayaashii noolaa ee lagu duugay madaxtooyada digaagii noolaa ee lagu duugay wixii sixir ay qabteen oo dhan intaana sixirka waan la dagaalanaa waa waxay waxba ugu socon waayeen sida iyo habeen wanaagsan iyo idinkoo ciidankiina soo gashado dagaalama xamar mar labaad haddii aad doonayso wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dib baynu dhisan doonaa dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka.